aniga igula xisaabtama anaa la iga rabaa inaan xaliyo waxay ku dhahayn annaga adiga shilin ma ku dhiibayno adiga iskaba dhaafe madaxweynahaaga xataa shilin uma dhiibayno xasan sheekh maxamuud saw madaxweyne kuma ahan uma dhiibayno state walba waan la macaamilaynaa budgetkiisii waa siinaynaa state walba wuxuu leeyahay wasaarad arrimo gude dib u heshiisiin isagaan farta ka saaraynaa baa la yidhi yacni fiqi wuxuu doonayay dhaqaalaha in gacanta loo geliyo isla isteedyadana uu ku weeraro salballaar waay deegaanada u dhaarsaya sida mailand oo kale shabeellada hoose biyaha webiga ay ka gadaayaan ilaan gaaladu xayawaano maahan waxbaa loo sheegaa markaas kadib meelaha qaarna xasarad intuu isagu abuuro fiiri xasaradda intuu lacag dhiibo dadka isku diro isbaabi'iyaan haddana anaa heshiisiinaya inuu dhaqaale ku qaato xasaradiina uu abuuray isagoo dan qabiil wata tii iyada ahayd fiqi waa uu ku soo fashilmay sheekadiisa waxay ku soo dhammaatay hadha hadha bay ku soo dhammaatay waxaan rabaa inaan fiirino faysal cali waraabe oo isaguna mucaaradka soomaalilan ka tirsan afka ayuu furtay maanta goormuu afka furanayaa wuxuu afka furanayaa markii suldaan cadde uu soo degay bulshadu ay ka hor yimaadeen maamulka muusabix somaalilan oo hargeysa iyo ama somaalilan wixii maanta ka dhacay loo wada jeeday iyo laba maalmood ka hor markaan sheegay ergadaasi socotaa si waxay u socoto way faysal hadda wuxuu leeyahay waan idin dhegaysiin doonaa faysal cali waraabe hadda isagaa wuxuu leeyahay annaga ergadan ha naga baxdo dhib waxaan ahayno ma soo wado dadka xamar ka yimaada soo shalay ma diidin haddana soomaadan ogolaanin haddana adile maa diiday maxaa ku diiday hadda sawdiya calankii buluuga dadka loo xiraay loo dilaay reer boorama iyo soomaalida kale loo soo tarxiilaay diyaarad calankii ku shaabadaysan sawtii odayaasha ay keentay maxaa u diidanta hadda nimayo anig war ma saarnaan karo faysal cali waraabe ayaan rabaa isagana wax yar inaan idin hor keeno anigu casharo badan baan macnihi rabaa maantay inaan macnihi sheego codadka qaarna macnihi waan daari doonaa bal faysal cali waraabe ayaan eegi doonaa daqiiqad iyo labo bal hal daqiiqa iyo wax la mid ah faysal saan u leeyahy aan dhegaysanno faysal aan dhegaysanno hawiyaha wafdigan hawiyaha sababta in ummad isqabato la dhexdhexaadiya waa waxa weeye ee soomaaliya ee ka kooban beeshaas waxa weeye waa meesha meesha ku jirta laakiin waxa weeye nimanka waxaa ka xumaaday ruudka ruudka markaaga soo mareen way ogtihiin garowey ka degeen garow ma somaliland ba laascaawiyood ila yimaada way agtay waxay ku hadlayeen haddana waxaan u aragnaa anigu inaan nimankaas sulx wadin baan aragna hore waan uga hadlay wey de nimankai toodii ba dhexdhexaad ka noqon waayo detiyada dhexdhexaad ka noqon maayo magaliga waxaan leenahay ilaahay mubaaraka iska noqda somaliland iyo reer laascaanood waxba kama dad walaala weeye annaga heshiinine tiiniba baylahe tiina hagaajiya marka nimankaasna waa niman aan dhexdhexaad ahayn oo reli waan anugu hayaa markay ka noqdeen laascaanood riboorkay u direen diblomaatiinta wanayaa way geyseen oo reer bayaankoodii markaa waqtaa iska khasaarnay reer soomaalilandow ha iska noqdeen waxaa jira hadday reer soomaaliya odayaal jiraan odayaashaasay soo raaci lahaayeen xaadi iyo gruubkoodi odayaasha beesha hawiye ayay soo raaci lahaayeen arrimo lasoo diray soo barogaran gareeyey iska noqda iska noqda waa mahadsantiine waxaa kale markaas insha allah aniga ma ku dhahay nimankan guddiga ah xasan sheekh maxamuud way ka weyn yihiin
ريبوت كتوس اي اسيان حلاني حلاني ايغون مرين حسن لما كلمان انيغا لايف ما كوغو دحاي دراد ماركي ان كهادلاي ارينت سومالي لاند يا جهه سياسيه كمركان كهادلاي مسبن بان ايدي شيغ فيصل علي وراه هدا مخو كولاي ريبوت كاي قادين او دبلوماسيين ترر غلبيدكا اي سيين ايان اوغنahay مكولاي يحي انيغا مارك فيصل علي وراه ميان لا هادلي ما فيصل علي وراه اي سوميريا انيغا وحان شيغاي وليغي ما باقام هدا ما فهميسا شاشاداس انو ايغا يقن وا لا يابا انيغا شاشاداس ان كا اركاي مارك وحان كو شيغايي وا واخ تنجبل اه او لا تابان كرو او نتيجوينكودا موق موقدا واي مارك ان شيغنو مارك قاربا si kala lo duwe ilaa fashila iimaanaaye laakiin waxaan la gadin karina meesha yaalahe baasho way culus tahay way imaamadeysan tahay marka hadda waxay leeyihiin hayska baxan nimankan ma anfacayaan mid kale waxa codkiisa ka muuqda anaga ku irri Soomaaliland rabna ilaa xad iyo badbaado qaran way maano ani odayaasha kale hanalo keeno kuwa meelaha fadhiya maarekta oo ma arkayse laba shilin marka la siiyo beenta sheegay yaqaana qabiilada isku dirika degdeg kuwaasi hana la siiyo kuwaasi hana loo soo diro isaga hooyay kuwaas oo raba oo macnaheedu daarood caaya daarood saas way digli mirifla waxba ma ahan beeshanaad ma arkayse biyamaal biyahan ka iibsan saasay rabaan iyaga way waxaan u maleynayaa qodobkaas isaga ah waanu fahmay waxaan rabaa in aan u gudbo ogeysiis gaaban warka wali waa ku socdaa ogeysiiskaygi gaaban aan dhiibayo waxa weeye walaalyaal haweenaydan maskiinta ah waxaan u maleynaa inaa aragteen bal waa fiirinayna sawirkeeda si aan u wada aragno بل سور كده عن فيرينا ولا لي القبر دان عذر رباني بو إلهي أكينا عذر كقفنا الله صاحب ما أهن قفنا الله قال ما دردار من أدقو فيو عذر معجساء إلهي وكبر ذكرا ربي جاي امتحانه معنيه نوكينا أدو يدان قبر دان عرب كأيها سيدا النقضي إلهانا أقرتي رب العالمين هعافيه بحوي اسبيتال كوي الى مغالده مقدشو ايا مانت لا غليي اسبيتالك مساريده ايي حد كو جيرتا قليل لو غلي هورتا اسو دخيه يدا اي ددك لميدكا الهي انو افوديه افكا لا غلي عربكا لا غلي سو ما جيدان مانتي قليل تهي غبردان مسكينتا gabadhan sawiradeeda aad aragteen oo sidaan ah walaalyaal ehelkeeda ayaan la soo xiriiray caawin way u baahan tahay qofkii wax tari kara laakiin ehelka noola ma soo xiriirin inaan caawino waxay noo sheegeen gabadhaasi in lagu tuugsado gabadhan miskiinada ah in lagu toogsado for example beej ay soo dhigeen waxa beejka ku qoran ma tahay qof naxariis badan oo ma doonaysa ajir iyo wanaag adduunyo iyo aakhiro caawi hooyadan dhiban sheer oo hinna wala soo saaray waxay noo sheegeen marka ehelka gabadhan inuu ku toogsado nin jooga laascaanood ninkaasi wuxuu la baxay baa la yiri daaci muqtar ayaa ku toogsada shaqana isku male mana yaqaano iyagana ma yaqaanaan daaci muqtar marka waxa la yiri qoraalkan uu soo qortay ma tahay qof naxariis badan oo ma doonaysa ajir iyo wanaag adduunyo iyo aakhiro caawi hooyadan dhiban sheer hooyo sacdiyo عمر نور قف دبن وهبين يمالين حنون درس لا
مر ولبا أي دتك فرح سيهين يلا وحي ك وحا كل دجن حنون درن وأيسا وحبا كقبن كرين